كدي مركي وصار لما يصير صدالنا سشا أو قارا مدحوينها سومالي لان وحوصا كدي بقص وقضى نقطي مجال الدرجيسة يضنا أيوالينيان مرودة كوبادة قرن كبر وأمنور الشيخ محمود تردي وزير كمدحتو يد محمود حاش عبدي وزير كمالية دمر وسمسم عبدي آدن يضنا قرون كدي رضها إقال سيديرن أقصو روين حبنا كترسن قولها وزير دا سراكيشا إذا مضى حلبانا كترسن لبضى قل قولي إيقورتي دي وكلا دا galbis xoogan oo inta u dhaxaysa madaarka iyo madaxtooyada loogu sameeyay markana dadku taagnaayeen areeraha wadooyinka kadib waxay soo gaareen xarunta qasiga madaxtooyada halkaas oo salaan sharaf madaxweynuhu kaga qaatay cutubiye ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka وحصلت على ضيارة عطوبية كاترسن إذا ماذا قرأت جمهورية الصومالي الآن مدانا ملح ويني كسونا وو وحين تسيك ديور في ديانك لحظي حسين آذن إيقادير أفين كود إحرون تمدحتوية الصومالي الآن يسوقون فافاهي سؤال كمدحوينها مدحوينو كسونا قضي مدحوينو مدو إلى آفر ويقا كدو دو أيو دلك كمغنا سفر نسشا أيو كمغنا دلك إمارات كعربتا كرهان مغالا أبو دبي يدبي gudahaana wixii hawlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulan ka qayb galo madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran wafdiga madaxweynaha uu hoggaaminayo waxa kamida wasiirka madaxtooyada wasiirka maaliyadda marwada koowaad xogaha gaarka madaxweynaha marka si nabadgelyo ayay ku soo noqdeen alxamdulillaah wararka sheegay madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo isbitaal ku jiro halis ku jiro waxaas waxba kama jiraan wadarkiisa madaxweynuhu socdaa isagoo lugiisa ku socda dalka yimid warfidiyanada oo su'aalo dhowr ah feenka ka weydiiyey socdaalka madaxweynaha ayaa midbid uga jawaabay madaxweynuhu safarka uu u baxayay markii hore hadii aan ku yiri dhowr wuxuu maqnaan doonaa 10 cisho of course xaq buu leeyahay madaxweynuhu inuu 4 weeg maqnaado 28 cisho maqnaan dastuurka uu fasaxaya safarkana wuxuu safar u gaaray madaxweynaha xagga raacitaanka waxa weeye inaan raaco muhiim aha madaxweynuhu wuxuu leeyahay hawladeena fara badan oo ka mid ahay ay wasiiradu ka mid yihiin ay ka mid yihiin staafka isaga u gaara haddii aan raaco macnaheedu ma haddii aanan raacin macnaheedu maaha inaan shaqadayda gudaynin shaqadaydu siday tahay iyo waxay tahay iyo wax dastuurku ii banaynayo intaba waan ogaa oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Caalamiga Soomaali Cable magaalada